madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Madobe ayaa maanta hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay ra'iisul wasaaraha hore dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid ah midowga musharrixiinta. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda cagaaran ee dalka Soomaaliya iyo dadaalka xalka gaarista doorashada. Oo madaxweynaha Jubbaland u yimid magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa magaalada Muqdisho yimid sidii xal loo gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashooyinka ee ka taagan, una ka qaybgalaya shirka ka dhacaya gudaha xarada xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo si gooni gooni ah madaxweynaha Jubbaland uu la qaadanayo madaxda mucaaradka iyo saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka la filayo in Muqdisho ka qabsoomo toddobaadkan. Dowladda federaalka Itoobiya iyo soo kale kuwa xubnaha ka ah iyo ka gobolka Banaadir ayaa ku shiri doona taandhada Afisiiniya, halkaasi oo ay ka dhacday doorashadii 8 bisha Febraayo ee lagu doortay madaxweynaha mudaxaladkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Waxaana la sugayaa in halkaasi lagu gaaro heshiis loo dhan yahay oo hore loogu socdo si loo qabto doorasho la wada ogol yahay. Waxaana lagu jaangayn doonaa heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii bisha Sebtembar 2020 iyo isfahamka guddiyada ay ku gaareen baydhabo bartamihii bisha Febraayo 2020. Xamse Dalxa, Star TV.